waxaan jeclaanahay ka hadlo burbur weyn oo ku yimiday waxbarashadii dawliga ahayd ee dalka guud ahaan gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan la soconaa seeko wareersan ee shacabka reer Awdal ay ka dareensan yihiin in waxbarashadii dawliga ahayd ay meesha ka baxday oo ay burburtay, iskuulladii dowladdana laga hayaabay oo laga guuray oo ay qarka u saaran yihiin inay gabi ahaanba albaabada u xidhmaan. Kadib waxaa ku yimiday tayala'aan iyo taya xumo iyo macalimiin darro. Xukuumaddu waxay ku faantay waxaan kordhinay mushaharkii shaqaalaha dowladda oo macalimiintu ka midka ahaayeen 400%. Maxay leysay laakiin faa'iido la timiday laysma weydiinin? Waxay la timiday arrintaasi markii waxba la kordhiyey layidhi wax la kordhiyey maarkayne in tayadii macalimiinta ee dugsiyada hoose dhexe sare ay meesha ka baxdo. Waalidiintuna ay miciin badan iskuullada private-ka oo runtii ka taya fiicnaaday kuwii dawliga ahaa, iskuulladii dowladduna ay noqdeen kuwo laga guuray oo gebi ahaanba haawanaya. Arrintaasina waxay nusqaan iyo ceeb u tahay wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaan u baaq dheer u diranaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu u soo gurmado iskuulladii dowladda ee Borama oo gebi ahaanba qarka u saaray in laga guuro oo albaabada loo laabo taya xumo iyo tacliin darro ku timiday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Roolkeygii way gabtay iskuduhu wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Shaqadii loo soo iwaday runtii muu qaban ula baalmaray hana la xisaabtoonto wasaaraddu si dhaqsaana u soo gurmato u soo gaarto. Waxaan jeclaanahay inaan ka hadlo dhakhtarkii magaalada Borama oo ah Omar ahaan jiray indhaha iyo foolaadka dhakhaatiirta dhakhtarada Soomaaliland ahaan jiray meesha Soomaaliland wixii loo maaray waaye la keeno. Inuu maanta waxa ayaan darraalay KBI inta laga gooyo 100 ka mid a shaqaalihiisu ay 3 bilood bilaa mishaar yihiin. Hay-addii Koobi waxay ka guurtay dhakhtarka Borama 3 sano horteed. Sidaasoo kale dhakhtarradii kale ee Kabruca ka midka ahaa MSF markay bannaysay xukuumadda gurmad bay la gaadhay. Kan waa in loo soo gurmadaa dhakhtarka Borama oo 3 sano bilaa mishaarka shaqaalaha 100 kor u dhaafaya yihiin. Waa in xukuumaddu si dhaqsaa uga soo gurmataa wasiirka caafimaadka ayaa fariin toos u diraya. Waxaa leeyahay dhakhtarkii Borama leerkii bihii waa laga jaray dhakhaatiirtuna 3 sano si 7 bilaa mishaarka ku shaqaynayeen. Waa inaad si dhaqsaa dhigto jir la soo gaadhaan oo aad meesha ka saartaan baahida loo qabo caafimaadka ee gobolka Awdal. Runtii noqotay mid aad iyo aad dadka ay u tabayaan iskuna weydiinayaan. Waxaan jeclaanahay ugu dambeyn inaan ka hadlo koobka gobollada tartanka ee sareeka gobollada oo la filayo maalinta berri ka qabsado magaalada Borama. Qaabka uu u socdo oo runtii aan habacsanaan badani ay nooga muuqato. Waxaad moodaa howlo la qaban lahaa bishii hore in iminka uu lagu ambabariyo 2 cisho dambeysa uu gebgeb ay leeyihiin maamulkii gobolku oo barasaar kamidkuu ka yahay. Waxaa la marti gelinayaa 7 gobol oo ka mid a gobollada Soomaaliland. Waa half populationkii Soomaaliland baa halkan imanaya. Waxaa idin mar hore loo diyaar garoobo guryahay degi lahaayeen soo dhaweyntoodii sooriyadoodii in aad iyo aad logisticada looga shaqeeyay ahayd arrimaha farsamo. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka Awdalba inay gabeen shaqadii iyo soo dhaweyntii iyo diyaar garowgii iyo martigelintii koobkaasi dayac badan inuu ka muuqdo xilli aan xilli ahayn ay hambabareen oo waa waxa ugu dambe ka bariyey. Waxaan leenahay calada tibada badood la qabay waa in si dhaqsaama saacadaha yare koobana ka haray diyaar garow fara badan iyo dadaal dheer loo sameeyaa. Shacabka reer Awdal waxaan ugu baaqayaa runtii inay si weyn u soo dhaweeyaan dadka martida inoo ahay reer Soomaaliland walaalina gobollada kale inooga imanaya sidii caadada inoo ahayd gobonimada inoo ahayd aynu milgahayna ahayd sharafteenna ahayd ee weligeenba laynagu yaqaanin u soo reyn jirnay martida waa inay